الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ولا ليال وحكى لنا مانتا مشكلة بلشذا كفي دي أو آد خطر أوه dibaatada ay ay saameysay in badan oo bulshada ka mid ah. Mushkiladaas waxaa sababtay qofka hungurigiisa inuu aad u bato iyo inuu ku dhacay iimaankiisa oo daciif ah, diintiisa oo daciif ah, iyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad ugu yaraatay bulshada dhibaatadaasi ay dhex taallo. mushkiladda aan ka hadlayno walaalayaal waxa weeyaan mushkiladda deynta, deymaha la isku leeyahay ama la isku yeesho. Si guud horta waxaa waayadan aada u soo batay dadku inay fududaystaan xuquuqda walaalahooda muslimka ah, oo qofka waxaa laga yaabaa si fudud in uu u boobo ama uu u dhaco hantida qofka walaalkiisa muslimka ah, isagoo u maraya waddooyin aada u kala duwan iyo wasaa'il uu asaga samaystay oo uu ka soo baarandegay oo uu soo dejiyey. Macnaha qofka waxaa laga yaabaa waqti badan, maskax badan inuu geliyo sida uu xoolaha qofka muslimka u hanan lahaa. Waa arrin cajiib ah. Kuwaasi waxaa laga yaabaa inay og yihiin waxa ay ku kacayaan inuu yahay wax xaraan ah oo shaydaanka iyo nafta iyo adduun jeceylku uu ku qasbay. Laakiin waxaa ka duwan oo jira dad kale oo isu arkay inay saxsan yihiin, oo iska dhaadhiciyey waddada ay qaadeen oo ay rabaan xoolaha muslimka inay ku lunsadaan inay tahay waddo sax ah oo shariicadu ay u ogolaatay. Asal ahaan deyntu way bannaan tahay, shariicadu way bannaysay, bal mararka qaar sida axaadiista nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, sadaqada caadiga ay qofka uu la baxo deynta ayaa ka fadli badan oo ka ajir badan. Laakiin waxaad arkaysaa dad dhibaatadaas isdhexgeliyey oo u qasday inay dhibkaas iyo mushkiladaas naftooda ku ridaan, ayagoo ismoodsiiyey in ay waxoogaa adduun dhaldhalaalkiisa ah ku helaan, laakiin dhanka kale waxay ka mogan yihiin oo ay ghaafil ka yihiin dhibaatada ay leedahay deyntu aakhiro iyo adduunba. Waxaad arkaysaa qof calooshiisu ay weynaatay, xoolo muslimna ay ku weynaatay, caloosheeda ma weyno. Saas markaan leeyahay imaamka ama khatiibka muxuu caytamayaa hadhiinina? Midaan saaxiibanahay waa shiit, waa cayr lacag ma haysto, wuu haysan jiray adduunku aad ogtihiin, lacagihii waa khasaareen, meel bannaanu soo fariistay, calooshii weli way weyn tahay, xulusaa ku taal. Waan ku kaftamiyo, waxaan ku yidhi niyahow waxba ma haysatid, calooshaan maad iska baabi'isid. Wuxuu dhahay hadalkiisa murtadiisa waxa weeyaan, xulustaan ii badbaadi oo ii daa maslaxan ku haystaaye, deemana waa ku helaa, danahaygana waa ku qabsadaa. Marka caloosha wuxuu u daystaba asaga iyo dadka la midka ah xoolaha muslimka inay ku boobaan, arrinta iyada ah waa halis. Marka waxaad arkaysaa dad calooshoodu ay weynaatay, ilmahoodu ay koreen, ganacsigooda ku wada xoolaha muslimka, arrinka asaga ahna arrin sax ah maahan. Xoolaha wuu ogyahay inuu deyn ku soo qaatay, laakiin wuu ismaansiinayaa ama wuuba inkiriba, deynba kuma soo qaadan inuu taagan yahay. Qofkii uu deynta shalay ka soo qaatayna halkan uu taagan yahay oo uu cabaadaya wuxuu leeyahay xoolahayga haliga qaado. Arrinka asaga waa arrin khatar ah. Qof muslim ah oo iimaan leh oo aakhira aaminsan ama aakhira ay ku weyn tahay inuu sidaa noqdo, haddana uu iska raaxaysto oo uu cunto cuno oo cabitaan cabbo oo uu xaaskiisa iskala raaxaysto, waa arrin cajiib. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo muslim ah muslimka kale dushiisa waa xaaraan. Maxaa xaaraan ah? Xoolihiisa, dhiiggiisa, iyo cirdigiisa iyo sharafkiisa. Marka walaalayaal, dadka noocaas oo kaleeta ah haddii xataa ay u muuqdaan inay faraxsan yihiin
oo ay u muuqdaan nolol wanaagsan oo degan inay ku jiraan gudaha way ka horayaan. Welwel iyo walbahaar iyo dhibaato aad u fara badan oo aan la soo koobi karin ayaa ku furan. Maxaa yeelay qofka haddii uu wax isku falaayo oo uu og yahay xoolahan uu qaatay inuu deen ku qaatay ilaa uu iska gudo, habeenkana si fiican uma seexdo, maalinkana si fiican uma hirgelo. Sidaas ayay ahaayeen dadkan wanaagsan, inkastoo xaaladdu hadda isbeddeshay oo laga yaababa qofkan deenta soo qaatay inuusan waxba moodin deentan iyo xoolahan iyo hantidan uu soo qaatay ee uu qofkiisa qofka muslimka ah uu ka soo deensaday. Shariicadeennuna walaalayaal aad ayay u adkaysay arrinka deenka, oo way nooga digtay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo raba inuu caddeeyo deenta booska ay ka joogto diinta islaamka iyo khatarnimadeeda iyo caaqiba xumadeeda, nebiga calayhi salaatu wasalaam qof saxaabi ah oo saxaabadiisa ka mid hadduu dhinto, nebiga wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, qofkan deen ma lagu leeyahay? Haddii la dhaho deenaa lagu leeyahay, nebiga kuma tukan jirin calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu dhihi jiray salluu calaa saaxiibikum. Taasoo dhan waxay muujinaysaa walaalayaal deenta khatarta ay leedahay iyo booska ay ka taagan tahay shareecada islaamka. Walidaalika qofka haddii uu caadaysto ama uu badsado deenta, hadduu badsado oo uu iska xaabsado xoolaha muslimiinta daruuro la'aan, waagii hore dadkii wanwanaagsanaa waxaa laga yaabaa deenta inay u qaadan jireen daruuro inay tahay, wuu u baahan yahay, quud ma haysto, kiro guryaa laga raba ilaa akhirihii. Laakiin hadda waxaad moodaa inay noqotaba faan. Aniga waxaan arkay isheyda saaray qof deen soo qaatay, wuxuuna deenta u soo qaatay xaaskiisa inuu u gado dahab. Deentu soo qaatay, weliba rafaad uu ku maray, ani waxaan u maleeyay howlihiisa khaaska inuu ku qabsanaayo oo daruuriga ah. Xaaskiisa oo xanaaqsan oo show maqashay inuu islaamka meelahaas ku shukaansanayo ayuu rabaa deen uu ku soo qaatay inuu ku furto oo dahab ugu gaday. Arrintaas marka walaalayaal khatarteeda ayay leedahay, waxayna marar badan daliil u tahay qofka sida uusan dan ooga lahayn aakhiradiisa, sida uu u fududaysanayo xoolaha muslimka. Marka aragto qofka, waxay daliil u tahay diintiisu inay dabacsan tahay oo ay jilicsan tahay, alla ka cabsigiisana inuu yaryahay. Walidaalika dadka wanwanaagsan way ooga digi jireen danta. Cumar radiallahu anhu wuxuu yidhi deenta iska ilaaliya, maxaa yeelay deenta marka ugu horeysa oo soo qaadanayso wuxuu dhahay horta waa dulinimo iyo murugo, liannahu deenta markaa soo qaadanaysid waa inaad si fiican u sharaxdaa waxa aad rabtid inaad ka yeelayso, qof uu lacag iska kaasiinaayo ma lahan. Aakhirkeedana wuxuu yidhi waa dagaal, waa dagaal, waa run beryahan, khaasatan ninka lacagta laga soo qaatay ee miskiinka ah ee deenta qofka ku leh iyo kan deenta lagu leeyahay, waxaad moodaaba kan deenta lagu leeyahay inuu xaq weyn yahayba asagaaba dagaalamayo. Intaasoo gar oo aan galnay oo dacwo ah oo naloo keenay oo la qabqabanayo qofka deenta lagu leeyahay ma malayn kartaan? Oo adigaaba deenta lagu leeyahay maxaad isku alaysaa? Maya, maxkamadaan tagaynaa, lawyer baan iskula tagaynaa, lacagtan qofka muslimka ah intaasoo sanu iska wataa. Kuwaas waxaa ka yara roon kuwo kaloo xeeladaysanayo. Wuxuu ku dhihi berri bil kadib, sanad kadib, jeeg buu kuu qori bug ah, ama jeegii uu haddii la boostgareeyo uu soo noqoni, ama bangigu wacay wuxuu leeyahay lacagtaas ninkaasa iga rabo, ha boostgareynina, holdgareeya. Weli ma idinku dhacday? Waa buuxaan. Kuwani waxay ka roon yihiin kuwii hore. Ninkan isaga ah ee saan samaynayo ma ahan inuu mucsir yahay. Macnaheedu waxa weeyaan qof wax la'maahan, lacagtii uu haystaa, gawaari uu gadanayaa, gabdhu iska aroosi, ganacsiyo cusub uu iska furani, guriyuu dhisani, kaale arag noloshiisa ay u kala socoto. Walaalo, boqolkaygii kun isii, kontonkaygii kun isii, milyankaygii isiina waxay ku qaadanaysaa inuu saas ku wareejiyo ama uu kugu qasbaba. Haddii culimada iyo akhyaarta iyo wadaadada ay wax ka qaadi waayaan maxkamad inuu kula fuulo, looyer lacag badan oo laga yaabo lacagta uu looyerka ku bixinayo inay ka badan tahay midda lagu leeyahay inuu ku bixiyo, haddana arrinta iyada ah waa halis, waana dhulmi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi layul waajidi yuxillu cirdahu wa cuquubata, qofka u xili kara
maxaan ku yiraahdaa meermeersigii uu marmeersinaayo uu soo celcelinaayo uu warwareejinaayo qofka deynta ku leh xadiiska bukhaariga waxaa waaye ama xadiiska saxiixeenka ku jira dulmun buu yidhi nebiga calayhi isalatu wasalaam waa dulmi dulmi hadduu yahayna cirdigiisana waa kuu xalaal waxaa kuu xalaala sidoo kale cuquubadiisana waa kuu xalaal sidaas ayuu leeyahy nebiga calayhi isalaatu wasalaam marka qofka inuu sheegto oo uu cawdo oo uu maxaan ku yidhaahdaa meelahaas ku xaxanto qofka deynta uu ku leeyahay ee dulminaya ee warwareejinaya soo heli karaa inuu iska bixiyo shariicadu way u banaysay laa yuxibu llaahu aljahra bisuui min alqowli ilaa man dalim waxaaba ka daran haddii aad ka badbaaday dhaleecayntii iyo humuumtii iyo bilaayadii taalay adduunka waxaa ka daran cuquubada taalla aakhiro nebiga horta wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka noocaas ee kaleeta oo la dulmiyo hadduu uu gacmaha ilaahay u taago ducadiisu waa aqbal liannahu waa madluum marka waxaa laga yaabaa adiga inaad iska iskareexayso oo lacagtii aada soo qaadatay aada soo xadday magacana aada oga dhigtay deen inaad ku raaxaysanayso laakiin cuquubadu ay kugu dhacayso adduunka inta la joogo waxaad is arkaysaa ganacsigaaga si fiican uma socdo xaaskii ma ku maqlayso oo hadalkaaga ma dhegaysanayso balaaya kugu furan caruurtii waxbarashadooda ma fududo waxaad isweydiinaysaa xaggee laiga yimid xoolahan dadka aad dhacaysaa aa lagaaga yimid oo aad u haysato inay deen tahay nebigaa ku sheegay calayhi isalaatu wasalaam qofka xoolaha deen ahaan ku soo qaadanaya asagoo og ama go'aansan inuusan bixinaynin qofkaasi inuu yahay tuug inuu yahay waa tuug dee xoolaha waad soo dhacday deen iyo magac kale ku sheeg adiga shooriyaako marka dhibaatada ku haysato adduunka kugu haysato ganacsigaagu aan soconin balaayada kugu furan waa xoolaha muslimka ee soo dhacayso oo aada cunayso waxaa ka daran aakhiro marka la tago xoolo ma yaallaan xasanaadkii salaadihii soonkii xajkii wixii aada inta lacagaha islaamka soo qaadato aada ku aadi jirtay ayuu ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa qofkii xuquuqdaas kugu lahaa sidaas ayuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka marka way kala yihiin dad waxaa jiro dantu ay ku qasabtay maxaajadu oo xoolaha soo qaadanaya deen ahaan u soo qaadanaya niyadiisana ay tahay ama go'aankiisa inuu iska bixiyo qofkaas nebiga wuxuu sheegay calayhi isalaatu wasalaam ama ugu duceeyey inuu ilaahay ka gudo adduunku u fududayni hadday u fududaan weysana aakhiruu ka gudi ayay leeyihin culimada qaar qofka kalena habaaruu waa qabaaba waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu allah sidaas ayuu leeyay nebiga calayhi isalaatu wasalaam ama khabar ka dhig ama duco ka dhig ilaahay baa halaagi oo baabi'ini waa habaarka nebi maxamed calayhi isalaatu wasalaam ayaa kugu dhacay haddii aad xoolo soo qaadato deen ahaan u soo qaadato adigoo raba in aadan bixinin oo aadan qofkii xoolaha iska lahaa aadan u cilaynin walaalayaal arrinta deyntu waa mushkilad weyn oo taagan khatarteedana nebiga calayhi isalaatu wasalaam axaadiis aada u fara badan ayuu noogu caddeeyey asaga laftiisu calayhi isalaatu wasalaam ilaahay wuu ka magan geli jiray allahuma inii acuudu bika min almathami waalmaqrab markaa fiiriso ducooyinka ku soo arooray deynta keliya aada ayay u fara badan yihiin maxaa yeelay nebiga markii la weydiiyey wuxuu yidhi calayhi isalatu wasalaam qofka deen lagu yeesho wuxuu yidhi nebiga hadduu hadlana been buu sheegi hadduu ballan qaadana ballankii wuu furi marka waa halis labadaba waa calaamo ka mid ah calaamadaha munaafiqiinta waxaa laga yaabaa dad qaar inay lacagta inta qaataan xaj ku aadaan ama inta qaataan ay cimro ku aadaan ama qaar inta soo deensadaan ay sadaqo ku bixiyaan dadkaas fahamkooda waa maqluub waa faham cajiib ah waa mid laga sheegay oo kale waa burcad meeluu taagan yahay dadku dhaca nin baa la hadlay oo wadaadada ka mid a wuxuu ku yidhi niyahow ilaahay ka cabso waxaan iska dhaaf mar wuxuu yidhi miskiinaa taa aniga waxaan ganacsi kula jiraa ilaahay kulaha oo ganacsi sidee ah kuma lahoo aniga xoolahan waan soo qaadi waan sadaqaysanaa markaan soo qaaday oo aan soo dhacay hal dembi aa liigu qorayaa kulaha markii aan la baxana ugu yaraan 10% aa lii siinayaa marka aniga ganacsiga ilaahay kula jiraa wadaadow miskiin baa taa wadareysada meel fariiso waa faham cajiiba moogta kuwaana annaga waxaa aragnay xoolihiiu soo deensani wuxuu ku aadi xaj iyo cimro ama mashruuc baa masaajid baa la dhisi wuu soo deensani uu ku dari xoolihii muslimka anaba bixinaayo qofkaasoo kaleeto fahamkiisa waa khaldan yahay cibaadadiisana wax ka jira ma lahan inaan la aqbalinna waaba laga yaabaaba liannahu waa cibaado lagu kasbaday xoolo xaraana oo lasoo dhacay haddii qof shahiid ah oo naftiisa ilaahay dartiisa u huray
oo sida ku shahiiday aan loo dhaafaynin deynta lagu leeyahay siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka shahiidka ah wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam dembigiisa waa la dhaafaa dembigiisa oo dhan marka laga reebo deynta lagu leeyahay xadiis kale nabigu wuxuu ku sheegay xadiis cinda nasaa'i haddii qofka inta shahiido lasoo nooleeyo haddana la dilo oo uu shahiido wadada ilaahay ku shahiido lasoo nooleeyo haddana shahiido saddex mar inta uu dhinto soo noolaado dhinto soo noolaado ilaahay dartiisa saas loo yeelo nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dembigiisa deynta lagu leeyahay ma la dhaafaayo dunuubtoo kaleo dhan waa la dhaafi laakiin deynta lama dhaafi haddii shahiidka aan deyntiisa la dhaafaynin adigoo miskiina xoolaha islaamka deen ahaan ku soo dhacday oo xaj ku aaday dembigaaga ma la dhaafaayo oo deynta iyada ah waa lagugu leeyahay adduunkana waxaad ku mudanaysaa walbahaar iyo welwel iyo fikir joogto ah qabrigana waa lagugu cadaabi sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan aakhirana xasanaadkii aada shaqaysatay ayaa inta lagaa qaado qofkaas kale la siinayaa xasanaadkaagu hadday dhammaadaanna xumihiisa inta laga soo qaadaa dusha lagaa saari marka walaalayaal arrinka deyntu waa khatar waana halis qofka muslimka ah ee caaqilka ah aakhiradiisu ay la weyn tahay og berri in lala xisaabtamaayo kuma degdego markii aan lagu degdegin haddii ay dan kuu geysa iyo duruuf oo aad deyntii soo qaadatana si degdeg ah u bixi ilaahayna subxaana wa tacaala ka hasho اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين